هيئة ودانيجا يوفينكو أيام مانتا مناسبات قلن بدل أشاء قبطي أردير دمايستي قار كميدا حرفدها كالدوان قعانتا واي كميديهين دواركا يسدوك لا قرحين تدوماركا يلاركا يسدوك لا كمبيوتركا وحانا مشروع سي انتو السعودي مال قلنيسي هيئة عالميجا يستوس وحانا مناسبات لو قبطي قلن بدل أشاء أردير دا سي كالاسو قيب قلن مزولين تكالدوان هيئة يوفينكو يسدوك لا سوس يقول لبا مزولين كالدوان وكسعودي لامها كالدوان الدولد وقهرين وحا حالكا سيكاح لمملها دوكسيغا فرسامادا قعانتا إحايادا ودانيغا يوفينكا يسلوك لقدوميها قودة هايادا سي وحان يكوور بحيان عرديدا سي يوحياليه اي برتين فرحادو بي ماانتا نوتا هاي اسكولهان إن ماانتا حالكان آن قوشوغن هاي سيديتان عردي وكباحي دوكسيغا فرسامادا قعانتا يوفينكو او مانتا اي تهي مالنتي قلن جمينتو دا ارده داسو مدشن بلو دا كو جرتي اسكول كا ارده داسو سدا دين دي نكو عرقتان او بادن هاوينو بادن اما هبلو ارده دا نوحا كلا براتي حرفده هكلا دوان مهم كوا نولاشا بنا آدم كا ادهي تهي لايد كا ادهي تهي قرحين تا هاوين كا oo isugu jira noocyada kala duwana haday tahay xinnihi makeupki iyo koofeerki ba ee umanta ay hablaha halkan jooga ay gabar waliba furan karto koofeer dhameystiran een waxa kale ku jira arday baratay computerka oo runtii bartay office managementiga sidoo kale ardaydan muddo 5 bilood ah ay iskuulka dhiganeeyeen waxa ay dhigteen ma aheynin cashar loo dhigayay laakiin waxa ay barteen practical bay barteen ardayda waxaan leeyahay hambalyo waxa noo sharaf ah inaad nagala soo qayb gashaan 8 arday oo wax ka bartay hay'adda wadaniga ay feenko oo ay meel geliso hay'adda SOS damaan ardaydaas intii aan xaynay si wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan ay wax ku barareen maantana waan baarigaynaa waxaanan si doonaa waxbarashadoodii ay soo dhameysteen shahaadadoodii iyo qalabkii ay ku shaqeeyeen lahaayeen oo dhameystiran ayaan si doonaa geesta kalena waxa ayaguna halkaas ka hadlay masuuliyiintii kala duwanaad ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi waxa maanta noo sharaf ah een runtii in hay'ada SOS oo ah hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Barbara in ay 8 dhalinyaro oo ka yimid qoysaska ku jira mashruuca SOS ee la yiraahdo mashruuca kobcinta qoyska ay maanta ka qalin jibinayaan xirfadaha kala duwan ee leerka xinaha kombiyuutarka iyo dawaarka oo dhiganayay muddo 5 bilood ah in hay'adasi gacanta ay ku haysay wixii kharash ay ka bixisay aad iyo aad baay anaga sharaf noogu tahay shaqaduna xirfad bay maanta u badan tahay magaaladana magaalo mustaqbalkeedu u sii siibanayo xirfad weeyaan marka waxaan doonayaa in dhalinyarta inaan ku dhiri geliyo ama jaamacadaha ka qalin jabiyaan ama yaanay ka qalin jabin inay farsamada gacanta culayska saaraan runtii sharaf bay noo tahay oo farxad bay noo tahay in maanta aragno oo nigala soo qayb galno arday state ardaya oo ka qalin jabinaya xirfadaha kala duwan ee lagu bartay iskuulka Yofenko runtii maanta waa maalin weyn waana hambalyeena waxaan leeyahay hambalyo dhamaantiinba aad baan idinku mahad celinayaa idinku tahniyadeynayaa idinku bogaadinayaa wax aad iyo aad loogu farxo weeye waxaan idin rajaynayaa guud ahaan mustaqbal wanaagsan ka waxaan idin kula dardaarmayaa uun hablo iyo wiilalba in xirfada amarateen aa kamida dhalisan naftiina ka muuqato magaaladeena ka muuqato dalka ay ka muuqato mar labaad iyo mar saddexaad buu xadinay hambalyo ugu dambeyna waxayaguna halkaas si rasmi ah ardayda lagu gudoonsiiyay shahaadooyinka iyo waliba sidoo kale qalabka iyo agabkii kala duwanaa ay ku shaqo tag lahaayeen kuwaasi oo ka kooban xirfadaha kala duwanaa ardaydaasi ay barteen عبد الرشيد عذره MMTV
بربرا شركه اسكارسين تعاسر غاهي سومتل عبال مريسا معميل نقو ملكيلة إن كبادان أفريو طبان كرو معميلة يكو بولي سندونة هدية داي كميتا هاي ميل قلين ودا حيسا كوني يشن بقل او دولار إلا لباتون كل او دولار كم ريكن كا كوشبو نص دولار اما 0.5 دولار او كلية واستعمال ايا اديق اي دهب